iyadoo dhawaan magaalada Addis Ababa ay xarunta dalka Ethiopia ay kulan ku yeesheen amaba wada hadal uga furmay Somaliland iyo Khartoum isla markaana halka lagu soo gabagabeeyay ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay wada hadaladii Somaliland iyo Khartoum ay gaareen ee laga soo saaray qodobada horraca ah wariyahaya naga soo raba Hargeysa Khadar Macalin Deeq ayaa ka warramaya gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland Baasha Maxamed Faarax ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Somaliland iyo Khartoum oo ay ugu soo gabagabeeyay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia kaasi oo qodob ka kooban 12 qodob laga soo saaray Baasha Maxamed Faarax gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warfadiyanada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay qodobadaasi inuu soo dhaweeyay isla markaana ay wada hadaladaasi yihiin kuwa dan u ah Somaliland midaynteeda guud ba iska tag baan tii ma tesir ay farisbaan awl baa ku jira tane gudoomiye bloko horeen abiga oo gudoomiye frankii ka hadlay fahmanin soo jeeda deegaanka Soomaaliland ee Khartoum ee wada hadalka ku jirta xukuumadda bal aragtii ahaan sidee kula muuqataa qodobadii ka soo baxay bismillaahir rahmaanir rahiim wada hadalada waa maqalay muddana way socdeen waqti badan bay socdeen aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wada hadalada Soomaaliland iyo qolada Khartoum in la wada hadlo bilaadankuna way inay wada hadlaan waxa la wixii ka soo baxay natiijo ay lagu soo heshiiyana raali baan ku dhahay waa la soo dhaweynaynaa dambe inoo wada tahay dalkeenu inuu nabad iyo walaalnimo ku wada noolaado marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waana ku faraxsanahay in gudoomiye wada hadaladaasi in deegaanada bariga inta badan ay ka taagnaayeen colaado waxay ka tari kartaa walaalada waxaan filanaa waxa weeye mar hadii wada hadal bilaabmeen waxa weeye wada hadaladii nabadda waxbay ka taraysaa waxaan rajaynaynaa waxa weeye inay halka ku soo afkoodo colaadii oo wixii hadda ka dambeeya uu wada hadal iyo kala cabasho uu noqdo laakiin meeshi uu ka baxdo gacanka hadal iyo dhibaato kale ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa waxaanu rajaynaynaa in hadalka wada hadaladu waa bilow in la sii wado in midal ka soo baxaan waxa weeye tani waa bilow in la sii wado oo lagu sii dhiirado oo marka la soo afjaro halkaan ay ku soo afjaranto dhibaatooyin ka jiray gobollada bariga gudoomiye xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo wax laga weydiiyay kuraastooda u baneynaya siyaasiinta ka soo jeeda bariga mas'uuliyiinta Khartoum hadii ay codsadaan waxa uu kaga jawaabay kuraastooda lagu fadhiyo waa kala jaad waxa weeye qaar doorasho lagu yimaada wixii doorasho lagu yimaada doorashii ku soo gelayaan waxa weeye qoloyinka hadii doonayaan kuraasta baarlamaanka madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye waa inay dariiqi baa loo maraayaa doorasho ku soo galaan marka kolahu waqtigiisu dhammaado xaq bay u leeyihiin nin kasta oo inuu isoo sharxo laakiin meesha dowlad baa ka jirto meel hebel uu ka kaciyo hebel uu fadhi maaha kuraasta u baahan magacaabistana waxay ku xogalan tahay xukuumadda annagu diyaar baanu nahay nin kasta oo ama Khartoum ha noqdo ama nin kale oo mucaarad ha noqdo haduu doonayo inuu madaxweyne noqdo ama madaxweyne kula noqdo ama baarlamaanka kalo doorashadu ka qayb gelaya waqtigeedu ka qayb gelaya marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kuraastan ku fadhiraana annagu dee ma lihiin waxaale deegaankaale marka ninkay doortaan baan soo gelaya waana ku soo dhaweynaynaa inay xisbiyada ka soo qayb galaan doorashada tanna ay ka qayb galaan marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kuraastana haddii aan uga kici karo waa uga kacana haddii dastuurka la bedelo la yidhaaho baarlamaanka uga kaca waa uga kacana haddii faa'iido lagu helayo.